kulamada horyaalada Yurub ayaa wali socda, iyadoo habeenkii xalay ciyaareen kooxo kala duwan. Haddaynu ku horeyno Ingiriiska, Premier League, Tottenham iyo Brighton ayaa wada ciyaaray, iyadoo Brighton ay ku badisay hal gool iyo eber. Man United iyo Norwich ayaa wada ciyaaray, iyadoo Man United ay ku badisay 3-2. Ciyaartii Arsenal iyo Southampton waxay ku soo dhammaatay Southampton oo ku badisay hal gool iyo eber. Watford iyo Brentford, Brentford ayaa ku badisay 2-1. FA Cup-ka Ingiriiska, Man City iyo Liverpool ayaa wada ciyaaray, iyadoo Liverpool ay ku badisay 3-2. Dhinaca Spain, Villarreal iyo Getafe ayaa habeenkii xal ahayd wada ciyaaray, iyadoo Villarreal ay ku badisay 2-1. Valencia iyo Osasuna, Osasuna ayaa ku badisay 2-1. Dhinaca Talyaaniga, Juventus iyo Bologna ayaa ciyaartooda ku dhammaatay barbar 1-1. Sidoo kale Lazio iyo Torino ayaa iyaguna ciyaartooda ku dhammaatay barbar 1-1. Lille iyo Lens ayaa wada ciyaaray, iyadoo Lens ay ku badisay 2-1. Dhinaca Germany, Borussia iyo Wolfsburg ayaa wada ciyaaray, iyadoo Borussia ay ku badisay 6-1. Sidoo kale Mönchengladbach iyo Cologne ayaa wada ciyaaray, iyadoo Cologne ay ku badisay 3-1.